dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka magaalada Nairobi ugu soo gabagabeeyay mucaaradka ay dowladdu ku eedeeyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, kuwaasoo ka soo saaray qodobo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warbaahinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo shirkaasi ka hadlayay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta ka qayb gashay shirka magaalada Nairobi inaysan ku fagaan mucaaradnimada. Waxa uu sheegay wasiirku in dowladda Soomaaliya ay haatan waddo isku raadin dadka Soomaaliyeed, laakiin mucaaradka ku shiray dalka dabadiisa looga baahan yahay inaysan orodka badin, islamarkaasna ay mucaaradnimada haddaysan ka talaasulayn ay ilaaliyaan xaaladda guud ee Soomaaliya iyo geedi socodka. Ugu dambeyntii, wasiir Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in siyaasiyiinta hanka hogaamineed leh ee dowladda inay hor fariistaan, islamarkaasna ay kala hadlaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo wax walba oo ay doonayaan in wax laga qabto. Siyaasiyiinta xildhibaanada iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ku shiray magaalada Nairobi ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in ay shir ku qaban doonaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay dhisayaan xukuumad cusub, waxayna ku eedeeyeen xukuumadda Soomaaliya inay ku fashilantay badi waxyaabihii loo xilsaaray. Arrintan waxay sidoo kale ta ku soo aadaysaa xilli mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya weli khilaaf ku dhexeeya cirka isku sii shareerayo, iyagoo mucaaradku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay howlihii qaranka ee loo xil saaray, halka dowladduna ay sheegayso mucaaradku inay dowladda heshiiyey wax ka soo qaataan, islamarkaasna ay qarankooda duulaan ku yihiin. Siyaasiyiinta xaldoonka ee Soomaaliya iyagu u arka labada dhinacba inaysan xal u ahayn ummadda Soomaaliyeed ayaa ku baaqay maal dhexe la isugu yimaado, islamarkaasna xaaladda Soomaaliya la dejiyo oo siyaasadda lagu hago hal waddo oo kaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay mooshin ka diyaarinayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Xildhibaan ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay inay wadaan mooshin ay ku doonayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu ku hor yimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo waxqabadka iyo xaaladda dalka oo uu sheegay in xukuumaddu ku fashilantay. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay wadaan qorshahaas, islamarkaasna ra-iisul wasaaruhu ay doonayaan inuu hor yimaado baarlamaanka si su-aalo dhowr loo weydiiyo. Waxa uu sheegay xildhibaanka inaysan weli dhicin ra-iisul wasaaruhu laba sano uu soo shaqeynayo uu baarlamaanka hor yimaado, islamarkaasna Qeyre uu baarlamaanka hortiisa ka sheego waxyaabihii uu qabsamay ballanqaadkii uu sameeyey markuu xilka la wareegayay. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aadka u dhalisan siyaasadda dowladda Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanadii shareerka ku qabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Arrintan baaqa ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inuu hor yimaado golaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli xildhibaanada qaarkood ay sheegayeen in xukuumadda Xasan Cali Qeyre ay diiday isla xisaabtankii, islamarkaasna aysan baarlamaanka hor imaan. Wasiir Omar oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inuu dad badan oo ehelkiisa shaqaalaysiiyey. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa lagu eedeeyay inuu musuqmaasuq xoogan uu ka wado wasaaraddaasi, waxaana qeyladhaan xoog la ka muujiyey dhallinyaro muddo ka badan laba sano ka soo shaqeynaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhallinyarada ka shaqeynaya wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in wasiirka dad badan oo qaraabadiisa ay ka shaqo bilaabeen hay-adaha kala duwan ee kala ah ICAO iyo sidoo kale Iskama iyo Fanfori, waxayna sheegeen in dhallinyarada uu shaqaalaysiiyo weelkiisa ay ka badan yihiin 20 ruux. Wasiir Maxamed Cabdullaahi Omar ayaa la sheegay inuu 5 qofood uu ka shaqaalaysiiyey hay-adda ICO iyo sidoo kale 5 kaleetana uu ka shaqaalaysiiyey Iskama, halka 12 kaleetana uu ka shaqaalaysiiyey shirkadda Turkiga ee maamusha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Fanfori. Wadarta guud ee dadka uu shaqaalaysiiyey wasiirku waxay kor dhaafayaan 22 ruux, dhammaantoodna waxay ka soo wada jeedaan hal beela oo isku qoysa. Qaar ka mid ah dhallinyarada waxaa laga keenay deegaanada ay ku badan yihiin beesha wasiirku, sida ay sheegeen dhallinyaradan cabashada ka muujiya arrintaasi. Dhallinyaro badan oo soo dhameeya kaleeta ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha, kuwaasoo aan qaadan wax lacag ah, balse waxay rajo xumo ka muujiyeen inay iminka shaqaale rasmi ay noqdaan, iyagoo sugaya inay gunooyin helaan, balse waxay sheegeen inay arrintaasi ay aad uga xumaadeen kadib markii dhallinyaro cusub gobollada laga keenay inay shaqo bilaabeen.
dhalinyarada badan waxay sheegeen in cadaalad darro ay tahay midii ugu weynayd in dhalinyaro shaqeynaysa kuwa kale intii laga daba keeno oo gobollo laga keeno haddana laga shaqaaleysiiyo oo mushaar fiican ay qaataan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli gaadiidleyda magaalada Muqdishona hore wasiir Omar ay ugu eedeeyeen inuu sameeyay arrimo musuqmaasuq isla markaasna uu ku tagrifalay arrimihii taariikooyinka iyo sidoo kale howlihii wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay wasiir Omar uu iskaga fogeynayo eedeymaha loo jeediyay isla markaasna ay u jeediyeen qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kuwaas oo in muddo rajaynaya in laga mid dego shaqaalaha sida rasmiga wasaaradda uga shaqeeya isla markaasna hela xuquuqda aasaasiga ah ee ay leeyihiin. Xukuumadda Xasan Cali Qeyre ayaa hore u ballan qaaday in shaqsiga loo helo arrimo musuqmaasuq tallaabo laga qaadi doono isla markaasna sharciga loo horkeedi doono, balse ma jirto ilaa iyo haatan tallaabo laga qaaday wasiir Omar oo in badan eedeymo kala duwan loo jeediyay. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa heshiis ku kala saxeeyay waddanka Masar. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kula kulmay magaalada Qaahira ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Carabiga ee Masar oo ay ka wada hadleen arrimo badan. Intii uu kulanka socday waxaa lagu eegay xiriirka labada geesoodka ee labada dal ee walaalaha iyo sidoo kale arrimaha iskaashiga labada dhinac iyo sidii la isku waafajin lahaa sida u wada shaqeyn lahaayeen labada dowladood ee Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa sidoo kale waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaana ra'iisul wasaaraha dalka Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ay kala saxeeyeen heshiis muhiim ah oo ay ka mid yihiin in la dardargeliyo howlaha ku aadan taageeritaanka dowladda Masar ay siiso Soomaaliya iyo sida la iskaga kaashan lahaa arrimaha amniga iyo sidoo kale maalgelinta. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxa heshiisyada ay la saxeeyay dowladda Soomaaliya ka mid ah in la dardargeliyo arrimaha waxbarashada Soomaaliyana laga taageero. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kulamada uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Carabiga ee Masar ayaa sidoo kale waxa looga wada hadlay in Soomaaliya iyo Masar ay isku cod ka noqdaan arrimaha ku aadan carabta iyo sida loo ilaalin lahaa qadiyadda guud. Muddooyinkii dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ka waday wadamo kala duwan oo ka mid ah caalamka waxaana muddooyinkii dambeeyay ku sugnaa dalka Masar. Masar ayaa Soomaaliya la xiriir fog waxaana iminka ay dardar gelinaysaa howlaha xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyadoo Soomaaliyana doonaysa inay Masar ka mid noqoto wadamada carabeed ee sida gaarka ula shaqeeya xukuumadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay hesho iskaashi caalami ah taasoo wadamada caalamka ay uga dalbato taageero isla markaasna codkooda ay ku meel marto iyadoo sidoo kale danaynaysa inay wanaajiso xiriirka guud ahaan ba ay la leedahay carabta isla markaasna la dardargeliyo howlaha ka dhexeeya ee wada shaqeynta. Muddooyinkii dambeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safar ku kala bixinay wadamada caalamka waxaana iminka ku sugan yahay wadanka Masar halkaas oo ay ka bilowdeen kulamo kala duwan uuna kaga qayb galayo shirka halkaas ka dhacaya ee midowga Afrika. Isku soo wadaduba arrintan ayaa imaanaysa xilli dardargelinta iyo sidoo kale howlaha shaqooyinka wasaaradda arrimaha dibadda. Muddooyinkii dambeeyay ay kordhayeen isla markaasna xiriirka jaamacadda carabta iyo Soomaaliya uu sare u sii kacayay iyagoo kulamo kala duwan lagu qabanayo wadamo badan oo ka mid ah caalamka gaar ahaan wadamada carabeed. Hay'adda dambi baarista qaranka ayaa baaritaan ku bilowday laba asbuuc kadib dagaalka dhexmara booliska iyo militariga ee magaalada Muqdisho. Hay'adda dambi baarista ee booliska Soomaaliya ayaa laba asbuuc kadib waxay baaritaan ku bilowday isku dhacyadii dhexmaray ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa militariga kaasoo ka dhacay iskeyska Sanaa ee gobolka Banaadir. Saraakiil ka tirsan hay'adda CID-da ayaa tagay iskeyska Sanaa kuwaasoo wareysi la yeeshay qaar ka mid ah dadka ganacsatada iyo qoysaska ku dhaqan Sanaa iyo sidoo kale goob joogayaal halkaas ku sugnaa. Mid ka mid ah ganacsatada Sanaca ayaa waxa uu sheegay inay la kulmeen saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya inay u sheegeen inay ka socdaan CID-da iyagoo su'aalo ka weydiiyay rasaastii ka bilaabatay dagaalkii dhacmaray militariga iyo booliska waxay salka ku haysay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa taagnaa dooda ku saabsan dagaalkii saddexda maalin isku xigay ee Muqdisho ku dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee kala ah militariga iyo booliska waxaana dagaalkii ugu adkaa oo waqtiga dheer uu qaatay oo khasaare badan uu ka dhashay uu ka dhacay iskeyska Sanaca ee gobolka Banaadir. Labada dhinac
ee dagaalamada ayaa ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxaana lagu eedeeyay in rasaastu ay bilaabatay balse waxaa la sheegay in dadka deegaanka ay sheegeen in rasaasta bilaabeen ciidamada booliska Soomaaliya wali waxaana taagan xisada u dhaxaysa labada dhinac ee kasto aad loo xakameeyay isla markaasna ay ku dadaaleen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale talaamaha amniga sida arrintaasi loo dami lahaa muddooyinkii dambeeyay isku dhacyada u dhaxay ciidamada qaranka ayaa soo korayay iyagoo ay ka dhacayeen isku dhacyadaas magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya hore waxay u sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ciidamada qaranka ee ku dhax dagaalama dadka shacabka ee magaalada Muqdisho maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaana waxay hore u sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto askarta ku xadgudubta dadka shacabka isla markaasna meesha cadaw uu ku adeegsan lahaayeen ayagu isku adeegsada waxaa sii korraya iminka dadaalada kala duwan ee baaritaanka lagu hayo dagaalka dhexmara ciidamada booliska iyo militariga iyadoo iminka la doonayo in qolo eeda la saaro